ururkaas suxufiyiinta puntland iyo wariyaasha ka howlgala magaalada garoobe ayaa cambaareen baan u geystay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamul goboleedka puntland maxamuud xasan socaade. warkaa waxaa magaalada garoobe inooga soo diray wariyahayaga siciid soona. ururka suxufiyiinta puntland ee maab iyo suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada garoowe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururka ee magaalada garoowe waxa ay ka hadleen hadallo iyo qoraallo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayay wasiirka warfaafinta puntland, kuwaasi oo loogu hanjabayo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada puntland. waraysi uu bixiyey wasiirka warfaafinta puntland ayaa waxa uu sheegay inuu layn doono suxufiyiinta ka howlgala deegaanada puntland. adigu hadda wasiir baa tahay, warqad baa soo saartay xeerkii puntland, dastuurkii puntland qodobka waxaad soo qaadan waa ka booday. walaa xeer baana noqoni, walaa wax kalena noqoni, iska dhigaan xabadaa maysana afkiina haddaan la soo gashan indhahay umaaa masharci daro sharci daro iyo xoog baan idin ku wadaynaa, idinka xishoo waayey masharci daraha wasiir dowladda ku xukumaysaan waa idin ku xukumaynaa, idinkaa sharciga dhaafay anagu dowlad kale ku xukumayna xumo, laakiin idinkaa dhaafay xumaanta waa gar. taasi oo niyajab ku noqotay suxufiyiinta ka howlgala deegaanada puntland. maxamed daahir yuusuf saalim oo xubinka ah ururka suxufiyiinta puntland waxa uu ka hadlay hadalladaasi iyo qoraalada ka soo baxay wasiirka warfaafinta puntland isagoo arrintaasina cambaareeyey dowladdana baaq u diray. maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii juun 2016-kii waxaa soo baxday hanjabaad cad oo wasiirka warfaafinta dowladda puntland maxamuud xasan soocadde ugu hanjabaya saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada puntland. wasiirka warfaafinta oo 22-kii juun soo saaray wareegto uu ku aadan in warbaahinta madaxa bannaan aysan wareysan karin ee shakhsiyaad ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. kaasi ay soo saartay dowladda puntland laguma xusin qodobo loo cuskaday dastuurka puntland oo uu si buuxda u awoodsiinayo madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul hadalka. wasiirku xilliga uu hanjabayay waxa uu ku sheegay in puntland aysan ka jirin wax dastuur ah iyo sharci, islamarkaana ay dowladdu dilayso wariyayaasha, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin dastuur ay dowladdu eegayso, taas beddelkeedana ay dowladdu adeegsanayso hub iyo ciidan. ururka suxufiyiinta puntland ee maab oo arrimahaasi shir aan caadi ahayn ka galay waxay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada puntland ku boorinayaan inay is-ilaaliyaan, ayna muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku saabsan ammaankooda haddiiba dowladdu ay ku dhawaaqday inay laynayso saxafiyiinta. ururka maab waxa uu ugu yeerayaa qaybaha kala duwan ee saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan inay isku yimaadaan oo isugu yimaadaan shir deg deg ah oo wadatashiya, kaasi oo lagaga arrinsanayo khataraha la xiriira nabadgelyadooda maadaama dowladdu ay ku baaqday inay laynayso saxafiyiinta. ururku waxa uu qabaa in dalku uu ka jiro sharci shaqeeya, dastuurna leeyahay, mana qabno urur ahaan sida uu wasiirku aaminsan yahay in dalka xabad lagu xukumo iyo rabitaan qof. sidaas daraaddeed waxa uu xadgudubyada saxaafadda kaga imaanaya dhanka xukuumadda isaga difaacayaa ururka suxufiyiinta oo kaashanaya dhammaan wariyayaasha puntland sifo sharci ah ama waddo sharci ah ayuu isaga difaacayaa. annagu sidaa ogtihiinba ma hubaysnayn, marka sifo sharci ayaan u maraynaa wixii difaaco arrintaas la xiriira. ugu dambayntii, ururka saxafiyiinta puntland ee maab waxa uu dowladda ugu baaqayaa in la ilaaliyo dastuurka dalka, laguna shaqeeyo sharciga dalka u degsan, islamarkaana la tixgeliyo xeerarka caalamiga ah ee asaasiga ah ee la xiriira xorriyatul hadalka. dhankooda qaar ka mid a wariyaasha magaalada garoowe waxa iyaguna cambaareeyeen hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta puntland. wasiirku waxa uu yidhi waddanka wax sharciga kama jiraan, sharcina kuma dhaqanno, waxna kuma maamulno, waxaan isticmaalaa qori caaradiis iyo tareeso. hadalka wasiirka waxaa ku jirtay in uu wariyayaasha gacmaha ka jarayo, madaxa ka tooganayo, lugahana ka jarayo.
marka waxaan leeyahay marka hadii waa khatar runtii waxa weeye wax la dhaleelsan kara maaha kasakow markaan saxaafadda aan ka hadlayn ka muwaadin ahaan maanta cabsi baan dareemayaa khatar baan dareemayaa walwal iyo murugaan dareemayaa runtii 18 sano dabadeed oo maamulka Puntland uu jiro maanta waxaan maraynaa in madaxdoodii dadka ay ugu hanjabayaan markay yidhaahdaan dee sharci baa noo dhexeeya sharci ma jiro waxaan rabo waa xabad rabitaankayga xabad baan ku fulinayaa wariyaashii gacmaha iyo lugaha iyo madaxa idinka beegsanaya inla leeyahay wariyaashaas gabdhaha iyo ragga wale maaratay masaakiintaan ogyahay duruufaha ay ku shaqeeyan khatarta haysata xukuumaddii maanta inay ka shaqeyn waayeen runtii kulligeen cabsi baanu dareemaynaa marka waxaa wariyaasha yacni loo beegsanaya maaha iyaga waxay samaynayaan waa dadka weeyaan waxaa weeyaan xugtii ummaddu heli lahayd yaa la ysku haystaa dhegihii ummadda wey waxa lagu dagaalamayo waxa aan rabo oo keliya 18 sano dabadeed marka waxa weeyaan madaxweynihii khudbada wanaagsanaha khudbaddiisii wada wanaagsanayd ahayd sharciga dalku waa sarreeyaa wax walba way wanaagsan yihiin ammaanku meel fiican buu marayaa madaxweynihii khudbada wanaagsanaha isbeddel wanaagsanayd maanta waxa uu na hor keenay oo noo hayaa waa wasiirada sidaa u hadlaya dalka sharci kama jiro nidaam kama jiro xabad iyo xoog iyo maaragtay waxaan rabaa xaq ah halkaasaan maraynaa reer Puntland waad arkaysaan maaha wariyaasha keliya maaha waxa fariintan u socota waa idinka weeye islaam baa laga sheegay kabatalow mataasaad keentay dowladdu waxay odhan jirtay warbaahinta waa difaacaynaa waa dastuurkan ilaalinaynaa bay aad ugu celcelin jirtay laakiin waxaaba isweydiin le wariyaasha hore Puntland lagu dilay lafteedu in baaritaan lagu sameeyo dowladdu inay la kulahayd waa suuragal in magacii dowladda lagu hanjabo oo dadkii dowladdu mas-uulka ka ahayd loogu hanjabana waa wax aad u fool xun oo aan adduunka meel la ka dhicin dowladdii ku hanjabaysa wariyaashaan u dilaynaa meesha laga rabay dowladdu inay tidhaahdo ammaankooda ilaalinaynaa waa nasiib darro weyn waa mahadsantiin waxaan ku darayaa hadal ka soo yaray wasiirka wasaaradda warfaafintu waa hadal ceeb iyo gaf ku ah dowladnimada iyo shacabka Puntland waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa Puntland dastuurkaasi leedahay haddii dastuurka leeyahay dee ma jiro hadda waxa soo bixi kara waa la garan karaa waxaana sheegayaa maanta laga bilaabo wasiirka warfaafinta iyo dowladdu ciddii wax loo geystay wariyaashu caqligeena isticmaala iyagaa qaybtooda qaadanaya maadaama wasiirku uu sheegay inay dilayaan oo laynayaan qofkii caawa cid kale xitaa wuxuu geysato damaanadeeda waxa qaadaya oo loo raacayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiimka ama xukuumadda uu ka tirsan yahay sida uu isagu hadalka u sheegay hadalladan iyo qoraalladan ka imaanaya wasaaradda warfaafinta Puntland waxa ay soo baxeen kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisawad Maxamed Gallan uu gaaray magaalada Carmo isagoo wata cutubyo ka tirsan ciidamada ka amar qaata socodsona Somali Journal garowe